باقي كسو بحي قلمدوك او كخطنا شرعي التستورك او سمالون اي دغيستي او قف كسته او غرناي شرعي اني تحي ارنتاسو ايان تاغيريا وحانا كو تاغيريا سوماليدا وحانا قريباي ورقدو انت لا قرتوليا وا تستور اي حدنا ميل اسكغا تورو دبهانتي sida ka muuqanaysey ya qawaaniinka ma aysa samayne si tasturiyan ah oo sharci ku taagan ayay u soo jeediyeen ugana jawaabeen qaabkii maamulka fiira Soomaaliya ee aan dhaafsi sanayn maka mukarrama iyo fiira Soomaaliya laakiin nasiib darro haysta magacii dowladnimadii Soomaaliya wuxuun oo ka haysta ma wada haystaane haddii haystaan waxa ka garan lahaydeen madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni cadeeyo oo yiri dawladdu meesha kama jirto waad ogtihiin taas saga cadeeyay marka magaciiba haystaan marka hadalkoodi waxaanan aniguna diidanahay oo aanan ogolayn nimankaas fiila Soomaaliya wasiirka arrimaha gudaha masar ninka la yasabriye hadalkii uu lahay waxaanu qabanaynaa doorasho dastuurka kuma taalo in maamul goboleedyada dowlad goboleedyada federaalka ah in inta la qasbo la yiraahdo doorashaanu inii qabanaynaa xaqiiqay kaga tolaa dastuurka waa dhaqanka yagii aan qarkanaga aan ku duminay waan ku baabinay dhab ahaantii warqadaha inaa tuurno waa dhaqanka asaga ahay waa lagu baabaya waxaan maqli jiray waxa la yeeyay dhurway la tagbartay dig waa ku ceeb ha laga dhigo waa kuma yeelayo dhurwaagaas nimankaanu maamulkaan wiila Soomaaliya maalinkii uu xukunka soo fuulay wuxuu ku tala galay in uu baabiyo cid kasta ama sax iyo qalad hal yimaadeen hadalka ayagu ay yiraahdaan daba marta ayuu ku tala galay waxaad ogtihiin wuxuu ka bilaabay Cali Cusubli Cali Cabdullaahi Cusubli goor barqa ah ayuu dhanka ka dhigay markaasoo dibadda u tuuray ninka la yiraahdo awarana markii uu arkay waxa la yiri dhurwaagi waxa la yiri dawac qaybta maxaa ku baray markaasay tiri ishi dhurwaag oo laalaad weyn weerka markii uu arkay arinta markii uu arkay ayuu waaki hada waaki yiri walaalkay wakiil ahaay waxay noqdeen mataan koomay ku jiraan ha waajiftay laakiin maxuu ka dheefay wuxuu ka dheefay in ciidamadii shabab ka daafacayay in laga la soo baxay inay mushaar inta loogu diiday inay ka soo baxeen oo maanta asagina ka soo cararayo maxuu kaloo ka dheefay war ma sheegi kartaan maxuu ka dheefay waxba kama dheefin qasaaro waxa jiray ninkii la dhihi jiray wiilkii dhihi taabid oo yiri war boqolkiibaba cashuurta ka soo baxda magaalada Muqdisho boqolkiibaba 15 halano gaarsiiyo barqa shaatiga laga la baxay waa tuureen waxay kala tuureen madaxweynaha gudoomiyaha baarlamaanka Jawaari barqa shaatiga kala baxeen warta ruma la sheegay ma moogta anu ma bal dab way shaatiga barqa kala baxeen waad ogtihiin ha waxaa ku dhac waxaad ogtihiin arintii ajaabta badneed ee koofur galbeed ee ninka la yiraahdo Muqtar Roobow iyo wixii lagu sameeyay walaalayaal Muqtar Roobow lix sano ayuu wuxuu la dagaalamay Al-Shabaab oo wuxuu waayay albaab oo ummada Soomaali oo ka soo galo marka uu soo galana waxaad ogtihiin wixii lagu sameeyay nin la yiraahdo siyaasi laba tacro lagu riido maanta Muqtar Roobow waa noo soo celiyeen laba tacro be ku jira maarkte Muqtar Roobow ma meel u jiro shacabkii oo la Muqtar baa gacantisa laga baxshi ha ma jira meel u jiro intaas oo qof dhowr iyo 20 waa dhimantay waa sidaas wey ninkii United Nations ka joogay oo yiri kasoo jawaabana waxa la dalka ka baxaa la yiri balka waraa hadna ha daqiiqad yar oo uga baxaa la yiri
united nation kala qof dambe u soo magacaabi maayaan go'aan laga gaari baarlamaankiina waa dhintay waxaa dhibaato ah marka oo adinka inii sheegaya oo soomaalidu aysan ogeyn hal sano iyo sagaal bilood u hartay nimankan hal sano iyo sagaal bilood doorasho nafar iyo cod ma lagu sabay karaayo waxay soo wadaan baarlamaankii yiri gubernatoraha bankiga ha laga dhigo gaal adnabiya marsiiyey ma kula tahay inuu diidayo ha loo siyaadiyo waryaada ka kaca meesha runta sheega waa loo siyaadinayaa ama ha kuu shaqayso ama yse kuu shaqay waayine waa isku dayayaa nimankaanu inay siyaadiyaan ha dhab ahaanta inay isku dayayaan weeye ha haddaba khasaaradu waxa weeye wax kastaba ha sameeyeen in viila soomaali ninka gelaya sidii xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif iyo sidaas laynkaas oo anagu aana faaninayn laakiin oo wax lagu bedelayay bedelkii haddii la waayo waxaa imanaysa albaabka sidii sagaashamiyadii in daaqadaha laiska soo daato markaasuna waa dhammaadkii soomaaliya dagaal 40 sano waxaan ku jirnay dagaal sokeeye oo uu bilaabay 1978-dii inqilaabkii Cabdullaahi Yuusuf iyo ciro oo ka bilowday ka iyo 40 sano weeye nimankan waxa cabsi weyn ka qabaa oo aan ka seexan waayo habeen kasta inay ka iyo 40 sano ka bacdi dagaal sokeeye cusub oo carcartiisii qaba inay na gelshaan qarqa Soomaaliya dib loo waayo magacana loo waayo